waxaa wax kooga taasiraha iyo gaaditaanka ku duugani ciyaarta loo yaqaano ciyaarta feerka iyo lagdanka aadka caanka u ah. Laga yaabaa arrimahani inaadan horay u maqal ama aadan u ogeyn. Feeryahanada ama ciyaarta noocaasa dadka samaynaya markay ku kacayaan ee TV-ga aad ka daawanaysid ama aad arkaysid ma arrin xaqiiqayo oo sidaas ayayba samaynaya, mise waa arrin khiyaaliya oo xaqiiqada ka fog. Ciyaarta noocaana waxay la mid tahay matalaadaha sida riwaayadaha ama filimaanta oo kale, labada dhinac ee feertamaya ama lagdamaya ee ciyaartaasi samaynaya midba arrin gooniya oo loo tilmaamay oo shaqadiisa ayuu gudanayaa. Dadka hortooda ama qofka kale ee ciyaarta kula jira ayuu amar siinayaa gooniya intaan bandhigga guud loo imaan ama amar uusa siin ninka tababarihiisa ama maamulaya. Marka waxay ka mid tahay ciyaarta tan ciyaaraha kala duwan iyo waxyaalaha la daawado ee caanka ayaa ka jira adduunyada tan aynu ku noolnahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye dadka feertamaya. Si toos ah ayuu qof walba u gudanayaa dadka hortooda ama telefishinka si layfa shaqada loo diray ama la rabo inuu ka soo baxo, kadib markay si fiican u soo tababarteen. Inta badanna khaladaad meesha ma yimaado oo aan ka ahayn wax yar. Iyadoo sidaa tahay oo lagdankan ama feerkan ciyaartan ay tahay mid matalaada, hase yeeshee inta badani waxaa xiiseeya dadyow kala duwan oo Ameerikaba ugu badan tahay taariikhda intii la ogyahay. Malaayiin qof baa gudaha Maraykanka ka daawato keliya ciyaartaas ama si layfa goobtay ka dhacayso u timaada si ay u daawato. Dadka daneeyo daawada aad bay u jecel yihiin ciyaartan si layfa inay u daawadaan xilliga feerku u socdo labada dhinac, waxayna leeyihiin iyadoo haddana tahay bandhig riwaayadeed ama filin oo kale, haddana waxay mutaysataa in la daawado sababtoo ah bay leeyihiin soo bandhiggeeda iyo sida loo soo diyaariyo ayaa waxay tahay mid sarreysa oo soo jiidasho leh ama gudaha meeshay ka dhacaysa ka daawo ama telefishinkaba ka arage. Dadkani isfeeraya ama feerka dheelaya naftooda waxay dhigayaan meel khatar leh sababtoo ah hal khalad oo ka dhaca ayaa waxaa laga yaabaa inuu gaarsiiyo in uu asiibo arrin halisa oo caafimaadkooda ah, gaar ahaan haddii qofka feertamaya uu si toosa khaladka uga dhaco ama uu la kulmo dhinaca kale uu kala kulmo garaacid ama feer xoog badan oo khilaaf sidii laysku ogaa ee lagu soo heshiiyey inta aan goobta la imaan. Waxay kaloo dadku isweydiiyaan marka ciyaarta ay daawanayaan waxay arkayaan dhiig qofkii feerka lagu dhuftay ama dhulka la dhigay ka daadanaya ama ka muuqda calaamadiis. Taasi waxa weeye midi yar oo af badan ayaa waxa isku jeexaya qofka la lagday ama feerka lagu dhiftay wuu isticmaalayaa si dhiiggiisa u daadiyo oo arrinta xaqiiqa dadka looga dhigo si dadka loogu qanciyo waxa la matalayo. Mararka qaarna dhiigga noocaasi aad arkaysid ma ahan mid xaqiiqa ee waa mid la alifay oo ka fog runta, taasna kama dhigna in dadka feertamaya ciyaartaasi ciyaaraya aysan ku dhibtoonayn qaar ka mida khaladaadka ka dhacaya ama ku dhacaya ama daawooyinka ay cunaan ama garaaca kadiska ay la kulmaan ama ka khaldababa. Dhib iyo xanuun meesha waa ka soo gaaraya. Markii dhinaca kale laga fiiriyo xaaladaha dhimashada ee arrintaasi sababta ama ciyaartaasi keento ku dul dhacda dadka feertamaya in badan oo ka mid a, waxaad ka garanaysaa inta badan dadka feertamaya waxay dhintaan iyagoo da'weyn maraya ama ay ku dhacdo arrin xagga wadnaha oo wadnuhu istaago, kaasoo keenaya adeegsigii shaqadan ama ciyaartan ay adeegsanayeen oo xaddhaaf ku ahayd ama qaanuunkii sida lagu heshiiyey ka baxsanayd. Sidoo kale isticmaalka ay isticmaalaan oo ay badiyaan daawooyinka iyo waxyaalaha xanuunka ku dhacaya dareenka ka qaada oo loo yaqaano irbadaha kabuusyada ama kaniiniyada la midka ama daawooyinka kale ay isticmaalayaan oo jirka iyo murqaha weynaynaya oo adkaynaya, waxyaalaha noocaasna dhibaataday keenaan aad bay weyn tahay. Kadib qofka ciyaartaasi dheela waxyaalahaas ayaa keena geeridii soo sababta oo dheelidda ciyaartan uu dheelayo ayaa ka daba imaanaysa dhibteeda. Sidaa darteed waxaa la sameeyey ururo ama hay-ado qaanuun ah oo la xisaabtama ninka feeryahanka hadduu isticmaalo daawada iyo kaniiniga iyo waxyaalahaasi jirka lagu xoojiyo oo murqaha lagu weyneeyo qaab xaddhaafa oo isticmaalo, taasna waxay u noqonaysaa shuruuddii lagu heshiiyey ama la dhigay oo arrinkan ku saabsan, iyadoo laysleeyahay waxaa lagu ilaalinayaa caafimaadka iyo nolosha qofkani feeryahanka ama ciyaarta tan dheelaya.